madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlay kaabayaasha dhaqaalaha kaas oo qayb ka ah barnaamijka New Deal oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka iyo beesha caalamka. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoobe inooga soo diray Maxamed Saciid Yuusuf. شركاً لوغا هاللي ديبو ديسكا كابياشا دقالاها سوماليا او قيبكا برنامجكا نيو ديل وحاكا قيب غالي وفتياكا كلا سعودي دولة دفدرالكا اي سوماليا بنتلان، تشوبالان، كونفور قلبيد اي قلمدو قرامدا ميدوبي اي وكيل لكا سعودي سفارداها دلالكا يوروبيا سوماليا مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاسو هاد الكاتشي دي فريتانكي شركة aya sheegay in duudiska kaabayaasha dhaqaaluhu ay muhiim u yihiin guud ahaan Soomaaliya wuxuuna tilmaamay in Puntland ay muhiimad gaar ah u leedahay dhismayaasha kaabaha dhaqaalaha tani muhiimad gaar ah ay noolayaan waxa runta waxa xaqiiqada ah oo la taabanayo oo Soomaaliya gaari kara oo jiil ka jira iyo kuwa soo socdaba wax tar u noqon doonaahay waa tan maanta halka laga hadlayo waxaan rabnaa marka inaad muhiimada gaarka ah inuu noolayahay aad ogaataan anagana ka Puntland ahaan horumarka gaabayaasha dhaqaaluhu iyo wax soo saarku muhiimad gaar ah ayay noolayeen waxaan rajaynayaa marka aragtidaas iyada inaan wada qaadano anoon yaani dhaliil aan hoos u dhigaynin muhiimadda kuwa kale ay leeyihiin ama siyaasadda noqoto ama security inaad gareen ha noqoto ama kuwa kale oo yaani waa wax silsilad isku xiran weeye iswadana kaabaya laakiin muhiimadda tan gaarka ay leedahay inaan idin la qaybsado inaan saas u aragno ayaanu rajaynayaa tiimka ka socda Puntland waxa rajaynayaa inaan saas ay u fahamsan yihiin dabcan mararka qaarkood waxaan moodaa barnaamijkani barnaamij xamar laga wada inuu yahay oo dee xamar ayaa saldhig u yahay barnaamijka laakiin waxaan rabnaa barnaamijku inuu ballaaran yahay macluumaadka la isla qaybsado oo yacni Soomaali meel ay joogtaba waxa BSG-yadu ay sameynayaan iyo hawsha socotaahi inay tahay mid la qaybsado Abuukar Cismaan Abiikar oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in wafdiyadii shirkan ka qayb galay ay isla garteen in Soomaaliya ay la soo baxdo khayraadkeeda qaybta halkan aanu taagnaa waxay ku saabsan tahay sidii dhaqaalaha dalkan oo burburay 28 sano dib loogu dhisi lahaa ama dib loogu soo nooleyn lahaa shirka maanta halkan aan ku nimid wuxuu ka mid yahay shirarka caadiga ah ee aan yeelo jirnay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ummadda muxuu ahaa Soomaalida halkan degan oo reer Puntland dowladdeeda shacabigeeda sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen noo marti geliyeen shantii maalmood halkan joognay waxaan wada hadlaynay wafdigii ka yimid Soomaaliya oo idil istaadiyalka iyo federaalkaba iyo Puntland meel aan wada fariisanay waxaan dareenay markaan wada hadalnay Soomaaliya sida kaliya oo lagu miday karo inay tahay khayraadkeeda inay la soo baxdo waxa ay haysatana si cadaalad ah loogu qaybiyo marka waa isku afgaranay mashaariic waxaan soo diyaarsanay Soomaaliya geeska gees isku mid ah mashaariic dib u midaynaya Soomaaliya mashaariic aad iyo aad muhiim ugu ah sida Soomaalidu isugu soo noqolayeen waa shirkii ugu horeeyay ee looga hadlayo barnaamijka dib u dhiska Soomaaliya ee New Deal loo yaqaano oo lagu qabto deegaanada Puntland ama Soomaali Channel Garoowe